قبيسكي إيو مال كستو عنتدي وح كستو بابا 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 كسينيا هلون حلين المهي قاسو نقضي المهي مرة بدي قف آنن أسو جيدن وفو جيدن مرة بي المهي وحي جعليهن قف أتيشن سيا إيا جعليهن صو منتالي وإنا تحادر أهاتا وقاد إسكون تروشا هبهن وحي لا صوت تاقي هكو الولين وحن ولين لقاري هكو الولين دادك كلا وحي كلا هكو الولين آديقا هاتا إسكو صو نقو حالة داسي وحد كجرتو إيا حالة دادا لصعو لابو نقو قف سيكولوجيكالي إس آمين سنقو قا أديك قف سيكولوجيكالي إس آمين سن حكا وذا سيكولوجيكالي إس آمين سن وإنا تهي قف إسكو كالصون مركا أديك آتهي قف إسكو كالصون إلما هذا نوحي نقنا يا قف إسكو كالصون وإي إنت إلما هذا وكوود دي سنة ويري هاي وح ألان وح أديك آتهي نقنا يا وحات سميس أيو سمينا يا وكا كوبيين يا سيكولوجيكالي مركا نقول يا مركا نقو قف إسكو كالصون إي آن dadka hadaladooda iyo maxaa la yiri iyo maxay itiray iyo maxaa sida u sameen way walwalka degdeg qabaha noqonay noqo qof boqolkiiba boqol is aaminsan ee aan dadka ku mashquulin ee aan waqtigiisa meel cid la ku dhuminin ee iska warqabo xaaladiisa ka warqabo subaxii markuu soo kaca jadwal qorshe uu raacale wax uu akhrisanay wax akhris badan sameey maskaxdiisa kobciyo cilmi sameey wax akhristo ilmahaada adigu koobiyeenaya hata adu arkay ilmo hada adigu kitab qaadanaysid ama buug qaadanaysid wax akhriinaysid oo jiclaanaya so psychologically qof maxay ahayde organized eh iska warqabo eh maxay ahayde kalsooni buuxda isku qaba iska dhig ilmo hada hadu meel kuma qayay hadin xaqad kuma qalin maxad ahday yalla joogtay waxa sadan hadhiin hooyo waxa aad badu ma hasantahay ilmo hada wax samay ugu mahad cil waxa tirahda aad badu ma hasantahay waxa samaysay laakiin hooyo xaaladaasi aad samaysay wax fiican ma aheyn haddii ka dib hadaa samayso waxa ay noqonaysaa natiijadaas mar walba ilmo hada waxaad siisa waxa uu sameynay natiijada ka iimaaneys hadii waxa si aad u rabin dareensi waxa si haday yihiin waxun natiijada ka iimaaneys ilmo hada wuxuu noqonayaa cunug foojigan oo aqal badan ayuu noqonayaa sida aad doonaysa ayuu ku noqonayaa marka ilmahaada aad wuxuu qalad u galo aadan ku qeylno tirahdid hooyo waad fiican tahay qof dadaal badan ayaad ahayd waan ogahay wax qabadkaada laakiin hadalkii ama hawshii maanta aad samaysay qaladka ahayd natiijada ka iimaaneysa waa sida hadda ka dambe iska fiir ha sameeyna laakiin intaad aaday yaa taracday maxaad u samaysay xagaad ka baxday hadda tirahad qalas oo isdeenaysa hadhayn ilmahaada markuu yar yahayna ku dhiirigelin wax qabad yahay qalad markuu galo hadduu bakeeri jabi hadduu dhala jabi hadduu derbi fuulo hadhayn waa ha ku qeylina waxaad tiraad hooyo kale waxaan markaa samaysay natiijada ka imaaneysa mogtahaa bakeeriga hadduu jabo caanihii biyahan ku cabilahanta ka keenaynaa mid kale hooyo waa inaad ilaalisaa ka xisaabta in hadduu jabo khasaare aad ku jirtid usheeg psychologically markaad adiga kalsooni isku qabtid oo ilmahaada si qurux badan aad adoon qeylina ilmahaada aad ku dareensiisa qaladaadkooda iyo natiijada ka imaaneyso ilmahaada role model ayaad u noqonaysaa qodobka saddexaad release and control inta badan waalidiinta iyaga ayaa waxay xambaarsan yihiin mushkuladihii iyo dhibaatooyinka caruurnimadooda waalidkood ay kasoo dhaxleen waalidiinteenna ma xumo laakiin laguma abaabinin ma lagu barbaarinin inay iska warqabaan oo ay iyaga iska warqabaan intay caruurta ku mashquuli lahaayeen laakiin waxaa nagula barbaariyay inaan caruurta canaanano inaan caruurta garaacno inaan caruurta ku qaylino in waxaasaa nagula barbaariyay so waalidka adiga ku dhalay adiga hadda waalidka ah waalidka ku dhalay waxa laga yaabaa inuu sidaa kugu soo barbaariyay canaanta iyo kab in lagaa taba tuuro iyo in lagugu qaylo inuu kugu soo barbaariyay taas marka aad xambaarsan tahay waxaad rabtaa aadna ilmahaada inaad taa ku barbaariso qarniga maanta lagu jirana sidaas ilmaha laguma barbaariyo waxaan ku jirnaa qarniga 21 duni horumartay ilmahaada kuma baahnade duurku kaa maraya hadhoon waxaad haysaa gaalada uu iga raacay caasi buu noqday laakiin waxaa la rabaa in adiga aad iska saartid waxyaalihii caruurnimadaadi adiga lagugu soo sameyn jiray inaad ilmahaada ku samayso iska saar waxyaalihii adiga lagugu soo abaabiyey inaad ilmahaada ku qasabtid iska ilaali okay inaad ku qasabtid iska ilaali maxaa ka wadaa waxaa laga yaabaa adiga inaad xambaarsan tahay trauma ama mushkuladihii nolosha aad kasoo xambaarsatay ama caruurnimadaadi ama bay-ad aad kusoo dhex kortay oo ah inaad tahay qof aan control ahayn inaad tahay qof aan waxba sii dayn karin so waxaa la rabaa inaad noqotid qof sii daayo negativity-da iyo waxyaalaha toban ee qofka ku jiro subax kasta markaad soo kacdid buug iyo qalin qaado waxaad qortaa waxyaalihii negatifka ahaa ee shalay kusoo galay sida isaga saartaa
habeen kasta markaad gurigaada ku soo laabatid maanta waxyaalaha negative ka aha ee ku soo galay sidaad isaga saartaa. Waxa ugu muhiimsan oo lagu saari karana waa inaad journaling sameysid, qoraal joogto oo daily inaad maskaxdaada isla hadashid. So waxay noqonaysaa marka qaab dhinac qayb ka mid ah naf la hadal, inaad adiga naftaada isla hadashid. Haddii mar qaar aad aragto xaalad ahaan inaad deganeen, inaad isweydiisid maxaa sababa. Haddii aad aragtid inaad kacsan tahay dareemyaashaada aysan deganeen emotionkaada, buugii qalin qaado, qor, isweydii isweydii kontroolkaada ha saxnaado. Waxyaalihii la soo dhaafay saameynyaysan kugu yeelanin, wixii laga soo tegey ilaa hadda maskaxdaada yaysan ku soo noqonin. Haddii ilmahaada aabahood uu ku xumeeyey ama aad kala tagteen, micnaheeda maaha aabaha inuu xun yahay, laakiin calafka ayaa soo kala dhammaaday. Maadaama calafka uu soo kala dhammaaday, ilmahaada ha ku canaananin khaladaadkii dhacay ama calafkii soo dhammaaday. Ha u noqonin dhinac xun role model, u noqo dhinaca wanaagsan. Cafi masaamax fidi, isku day inaad cafi masaamax fidisid. Wixii tegey way tageen, ma soo laabanayaan. Weliga ha isku dayin. Haddii waalid aad tahay, waxaadan bedeli karin inaad ka walwasho. Wax kasta ee aad aragtid inaadan waxba ka bedeli karin, waxaad tiraahdaa waan aqbalayaa, waayo waxba kama bedeli karin. Wixii lasoo dhaafay waqtiga ma celin kartaa? Maya. Haddii ilmahaada aabahood aad kala tagteen, hadda ma soo celin kartaa waqtigii? Maya. Waa wax dhammaaday, calafkaasoo dhammaaday. Cuqdad ha u haynin ilmahaada aabahood. Haddii aad wiil tahana, ilmahaada hooyadood cuqdad ha u hayn. Haddii aad aragto cuqdadaas inay kugu soo noqonayso, qor maskaxdaada qaybta qayb ka mid ah oo keedisa ayay ku jiraan, ka saar. Waxaad tiraahdaa wax dhammaaday, ma soo celin karaa? May. Waxaan bedeli karin, ma u murgi karaa? May. Waxaan bedeli karin, ma ka welwelaya? May. Qalbigaada saafi ha ahaado. Markay arkaan ilmahaada inaad qalbi saafi tahay oo aad tahay qof wixii mushkuladihii sii deeya ee release gareeya, caafimaad qaba, ilmahaadan caafimaad bay dareemayaan. Ilmahaada bulshada kale waxay ula tegayaan farxad iyo qurux bay ula tegayaan. Macallimiinta, iskoolaadka, ilmaha kaloo la ciyaara, cid kastoo ay la kulmaan farxad ayay ula tegayaan. Gudahooda waxaa kasoo baxayo nabad iyo amni, maxaa yeele adigii waalidka ahaa ayaa gudahaada nabad iyo amni ka jira. Oo ilmahaada waxaad tusaysaa wax wanaagsan. Mar kastoo aad rabto ilmahaada inuu fiicnaado, adiga wax fiican samee. Adiga iska warqab gudahaada, ka shaqee, ilmahu wuu hagaagi doonaa. So haddii aan ku noqdo daawadayaal, saddexda qodob maanta idin la wadaagi waxay tahay. Marka ugu horeysa, noqo qof maskaxiyan degan ee iska warqabo, ee hadda ka warqabo ilmihiisa, arki karo, eegi karo xaaladooda, dhageysan karo, indhaha ka fiirin karo, meel kasta ka fiirin karo, oo xaadir noqo. Labo, noqo qof isku kalsoon oo wax baran karo, oo isbeddel sameyn karo, oo ha ku welwelin, ha ku mashquulin dadka kale. Ha ku mashquulin waxyaabaha kale sida baraha bulshada ee la jiri, ha ku mashquulin. Adiga isku kalsoono, dhis kalsoonidaada, ilmahaadana kalsoonidaada way dhismaysaa. Iyo qodobka ugu dambeeya, noqo qof wax sii daaya, macnaha ha haysanin mushkuladaha, ha haysanin cuqdada, ha haysanin wixii lasoo dhaafay. Buugii qalin qaado, si joogto ah u qor, journal samee, sii daa oo caf u samee, cafi masaamax u samee cid kasta waxaad dhexmareen, xitaa ilmahaada aabahood ama hooyadood ama waalidka adiga kusoo koriyey. Haddii si qaldan ay kugu soo koriyeen, cidi gacanta kugu haysa. Noqo qof qalbi xaaran, caruurtaadana waxay noqon doonaan sidaada iyo weliba si ka fiican ayay noqon doonaan. Ha isku dayin laakiin inaad ilmahaada ku qaylisid ee aad canaanatid ee aad tiraahdid waa inuu sidaa noqdaa. Sidaa ma noqon karaa ilaa ma adiga aad noqotid? Waay, ilmahaada adiga role model wa. Daawadayaal, saddexdaas qodob ee maanta aan kula wadaagay, in saddexdii ka horreysay oo ahaa taranka, tacabka aakhiro iyo tacabka adduun, adiga laga rabaa maanta inaad ka shaqaysid. Isku day qaybta ugu dambeysa, marka aad sameynaysid cashirka, aad daawanaysid, si fiicanta u daawatid, inaad qoratid notes ee aad dhaqangelisid waxyaalaha maanta aan kuu sheegay. Waa hubaal waad ka faa'iidaysan doontaa. Aad baad salaamayaa daawadayaal. Haddii aad ugu cusub tahay ee markii ugu horreysay janaalkayga aad soo booqatay, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid. Sidoo kale haddii aad Facebook igala socotid, ha ilaabin inaad follow garaysid. Sidoo kale aad si share garaysaan. أدبان السلام يا داو شوعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.